muwaadini reer Soomaaliland aan haweenka khaasatan oo la leeyaa arrimaha bulshada gaar ahaan dhibaatooyinka haweenka haysta waxaan rabaa inaan ugu codeeyo barnaamijkiisa siyaasadeed ee runtii waxaad wax qabad ballaaran ka qabanaya baahida haweenka Soomaaliland hooyooyinku waa cid kale la tacaasho caruurtooda ama wadankooda haddii tahay laf dhabarta oo nabadgelyada ah sida la jigeed ma helin xaq ay ku lahaayeen wadankooda cidda dhibaataysana suuqyada fadhida waa iyaga cidda yacni agoomaha u xogsata waa iyaga cidda ay ku soo baxsatay wax kasta oo culays mustaqbalka jiritaanka qoysku markuu ugu yar yahay ilaa heer qarannimo waa haweenka haddaba maadaama oo haweenka siyaasadii ay u bislaadeen waxaanu maanta horumar weyn ku gaadhnay xisbiga cadaaladda ee dareerka barnaamijka weyn soo gaarsiiyay bulshadiisa Soomaaliland ee uu rabo inuu baahidooda kaga saaro haweenka iyo dhibaatooyinka haysta sidaa la jigeed maadaama aan ahay hooyo Soomaaliland oo danaysa weliba siyaasadda waxaan ku taageeray xisbiga oo ciid doorka weyn uu haweenka siiyay musharaxa jagada madaxweynaha إن شاء الله تعالى مستقبل كما دحبينها إن شاء الله فاسع على ورابي وحلاي هاي هاوين كسومالي لان انت حيس سياسة دا اما كتر تساحة السياسة دا انت عن حيسين قروتشوك تدا انت بس قناع ستدا ما دام وي هاي حسبك ان حسبك كلي حقوق دي نسيي هادير هاي هاوين يمرك لغو درع روتي نردان يرادي بقى إن نعود كي نسينو aynu soo saarno si aynu uga talino mustaqbalkeena uu istaahilaa inaan u codeyno xisbiga u ciid wax xisbi hoggaaminaya wadankeena mustaqbal fiican gaarsiinaya marka waxaan idin leeyahay maan deeqda curatay cidii hagi kareysa u ciid baynu aragnaa waa haliye cadaaliye cilmiye aqoon leh cidina aan loodin karin haweenka Soomaaliland dhalinyarada Soomaaliland wax garadka Soomaaliland culimada diinka waxaan idalay u cid ha loo codeeyo magacayga saddexan min fadlaka waxaan ilaahay ibraahin sheekh abdullahi sheekh umar alxamdulillaah waxaan u codeynayaa in cod in ururka ab xisbiga badbaadada qaranka ee Soomaaliland oo cid ayaan u codeynayaa sheekh ibraahin maxaad u codeynaysaa xisbiga kala uga dooratay xisbiga su'aashaadi weydiisay waa qaniin aan idinku waa su'aal maartay ka kaafto man inaan jawaab yacni inaan kaas tahay yacni carabtu waxay ilaa shay gaar waa qaniin aan idinku waayo waa xisbiga kaliya ta ee ku ballan qaaday maartay inuu sinaanta iyo cadaaladda oo dalka ku dhaqayo ilaahayna subxaanahu wa ta'ala aayad quraana wuxuu leeyahay inna allaha ni'ma ya'idukum ilaahay wuxuu inagu maartay inagu baraarujinaya ama maartay inagu waaninaya inad inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dil qurba wa yanha 'anil fahshaa'i wal munkar ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu dadka ku amriyay ilaahay subxaanahu wa ta'ala dadka u maartay ku dhaqayo cadaaladda ayuu ku xisbigan ku ballan qaaday oo sinaanta kaasan marka ku taageera qof kasto Soomaaliland bal iska bedda Soomaaliland oo dhasha Soomaaliland dhex jooga yajibun alayhi waxa ku waajiba inuu u cid u maartay oo codkiisa siiyo oo ku taageero waayo waa xisbiga kaliya ee ku ballan qaaday diinta iyo shariicada ilaahay iyo kitaabka ilaahay inuu kor u qaado sababta aan ugu codeynayo waxa weeyaan barnaamijka cad la arki karo kana duwan labada xisbiga kale oo aan markii aan akhriyay aan ku qancay inuu anigana ii dan yahay ubadkaygana dan yahay reer Soomaaliland uu dan yahay taas waa mid waxaan u arkay in tiilka cusub dadka reer Soomaaliland xisbiga qoraha maanta xambaaran kara ee barnaamijkiisa ku xambaaran kara oo yahay xisbiga wacad dadka injineeriyada bartay waxay yiraahdaan mashiinku hadii uu gaboobo waxa af ingiriisiga waxa lagu leeyahay high maintenance hadii markaa mashiinku high maintenance noqdo service-ka waa laga saaraa adeega waa laga saaraa labada xisbiga kaleba waxa jooga dad high maintenance noqday oo ay tahay waqtiga ay ka fariisan lahaayeen xisbiga wuxuu markaa wax ballan qaadayaa in uu dhalinyarada siiyo fursad ay ku maxaan ku raahdaa tabarucaan aragtidoodii iyo ra'yigoodii iyo cilmigoodii waa xisbiga qoraheed keeni kara dad tayo leh ama cilmi leh oo ay caalamka istafkaran karaan sababaha uu yahay sababaha ugu waaweyn ee aan ku doortay xisbiga wacad waxaan ugu codeynayaa wacad
وحوية وإن محام كورا هذا وننك كلية إيكها اللي حقا دمركا أم بعرورتا أم بدلية رضا أم بدينتا أيان محام كورا أنكو دورتي إنا أنكو راعو إنا وننك كلية أي يعني عدالة أحان وهلا أي هذا مارتي مارت محام كهور قبل يدختر كي كهلا مارتي تعليم تكهلا وحب رشدا دلية رضا وضياشا عرورها ودنكي يا وانك كلية أن هذا الذي يستمر كان أركي أن سلاحي وانك يوذي لها ودن كينا وايد وحك الصومال لهم وانا تقوم وانا عرق ودن كي وحولك مقبالين مارك وانك كلية أن سلاحي ما أنت هدي دريغ نقطة هدي يسكون نقطة هدي دختر نقطة هدي نقطة محان كورا هذا وحب برشو وانك كريه انو سلاينها حدا نقطة حق الدين تا وانك انو سلاينها وانك اصحاب مانتا وذي كريه ساسا انو اعود انو صوك علي انو كنت تهديني انا بسم الله الرحمن الرحيم وحانو عوضين ايا حسبيا عدالة ايا دريالك برشدة صدح قضب وهرين عدالة عدالة هو شيء مهيمة ووحي الله دقالمي ووحي لقد دقالمي مركان اركي ما نفسد اروركا عوضين تا عدالة ايا دريالك manifestada sigoore si waxa ahayd inuu garsoorka garsoor madax banaan dalka keenayo oo in barnaamijka hor uga jeeda dalka ee dib u riday Soomaaliland oo ahayd in cadaalad darro iyo maxkamad la sugo in muddo far badan in musuqmaasuq hareeray dalkeena dhan in wuxuu balan qaaday haday noqoto madaxweynaha iyo haday noqoto cid ugu hooseysa in cadaalad loo sinaan doono garsoor islaamiya oo cadaalad umada gaarsiin doona من بري إلا كقلبيد من دهر إلا سيلا برشاد الصوماليان وحقوق بلغاتي أوركا أعيد عدالة كسر إيسان القرصور كما دحبنان دولده وحقوق لو بلغاتي دقالها الصوماليان هدين غطوب بانجيه إنو كيان دونو هاي إدو كما دحبنان وزيارة مالية ده مانتسان ودوقنا هيدا مانتين هانتيد الصوماليان مدقود إي مدقاربا وحي توسوه تمادا مدحتويد الصوماليان ما يحتوي سومنلان هبيراته وحسابه ملها وحساب حيره أوركو وحبلن قاضي هدي أكو جولستان دور شدة سنة كنا ديكو جولستان إن بنجية ذا يدمن هاي إذا حد قاله سومنلان كم رح بنانا دونان كعنت الدولة ده قطب كسر حاضر وحبر شدة وحبلن قاضي أوركو إنه دمن ترتر دونه نظامك وحبر شدة أكو لسان ما أنت دقاله وآه ninkii wax haysta ayaa ilmiis wax baran kara muwaadinka Soomaaliland wax haysta mustaqbal maanta muwaadinka Soomaaliland wax haysta fursad uu codkiisa ku dhiibto codkaagu ma aha kaaga kaliya ta waa codka ilmahaaga ilmahaaga ilmiisa oo ode waxa ay la muuqataa doorashadan mid aad iyo aad u qurux badan waxaan jaran lahaa dhalinyarta aniga kala ah amba ila midka ah in ay iyagu eegan ka u dantooda wada ee maanta aad isleedihiin waxba idin qabanaya yartu maanta inaan la khaldi karayn ee ogihiin ka maanta waxu qabanaya ee xisbigan ugudna wuxuu soo dhigay ee wuxuu soo sheegay waxyaabo badan oo uu qabanayo wadanka Soomaaliland dhalinyarta horumarka wax aad u far badan uu sheegay run ahaantii qofka hadalba lagu raaca iyo maqul iyo wax uu isagu sheegay inuu wax ku qaban karo wadanka markaas aniga waxa ay la muuqatay in ee Faisal Cali Waraabe inuu yahay ka maanta loo baahanyay ee wadankeena wax ka qaban kara ee maanta dhalinyartan soo tahriibaysa ee markay iskuuladii dhameeyaan jaamacadii dhameeyaan ee meel ay qabtaan la inuu shaqo inuu abuuri doono codkaagu yaanu noqon mid qabiil mid in adeer aad u doorato iyo mid aad u doorato in wax kalaba ee uu noqdo mid muwaadinimo oo aad adigu ku eegayso qofkan ayaa waxay qabanaya وأن بريمان هدومات شغلة ويماد تخلح حسابته مدونتي درجة إلى هاي من في دون يا هاي أوه من كتب ذي دكتور في وحي لا من في كهار أوه بس ما يقب يا ربي وعيدني تو ويا بس ما يقب يا ربي وعيدني تو ويا من كتب ذي دكتور في وحي لا بنتي كهار أوه يا ربي
وحيدوني سمو جمعنا هدينا حمان في يديك إيو سايمين كاقامتك دبداً كجونا شرعيا جا قدي لنه دمبركد وجهنم إيو سبب كنارين دليو سبوان قدقا وديحك جاحين عمبا تمغان يدقو وما تاوهن دكاما ضيارا وحين دحيو إمامان بلين ايد البغضايا